السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعنا ونكسن دا وديال كسر دا وذا ورقع عالم كي الصمالي دا كو ذي وقدم بي حساسيقا وعاد كلا سعطان هاقا ميديا قد بدأ قد دور كرون اي واركين عن انكو قسو قد بين دون نوعيا وحا كميدا حوغا ديرا دا او لقيه ليو امر علوس او او سيفا دياسين تلياش دا قموين كقبل كبنادر اي هاي ادى نساب يوب رورسي كبلو ذي قدها عاصمة دا مقدشو dowladda Mareykanka oo farta ku fiiqday hal sabab oo ay Soomaaliland iminka ku noqon karto dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya roble oo la shiray madaxda maamul goboleedyada iyo go'aano xasaasi ah oo ay qaateen kiiska Iran oo laga yaabo in gudaha loo galo toddobaadyada soo socda halkee ayuu ku dambeeyaa daqdaqaaqii waanwaanta ee isku soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xoggaar ah ayaan idinkaga haynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo haga media aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 23ka bisha September sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka horeynay xogo dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan amar culus oo Faad Yasiin Haaji Daahir uu siiyay xubna ka tirsan mas'uuliyiinta taliska NISA ee degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wararku ay sheegayaan in xalay uu tagay Faad Yasiin xarunta Habar Qadiij halkaasii oo kulan casha uu uga qayb galay wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan tan iyo markii Faad uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho inuu aad ugu mashquulsanaa dhaqdhaqaaqyo isku day ah oo uu ku doonayo in mar kale awooddiisa siyaasadeed uu dib ugu soo celiyo waxaana taasi shaki xoogan ay ku abuurtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya oo iyagu culays badan saaray qaybaha kala duwan ee marka la eego Faad iyo dadkii la shaqeynayay 4 sano ee aynu ka soo gudubnay wararka soo baxaya waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in Fahad kulanka uu la qaatay dhammaanba mas'uuliyiinta dhinaca ammaanka haddii ay noqon lahaayeen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka gaar ahaan ay u muuqdaan amarrada uu dul dhigay inay yihiin kuwa xasaasi ah oo qaarkood xaaladda uga sii dari kara ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdalla Cabdalla ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wixii xalay ka dhacay xarunta nabad sugidda ee Habar Qadiija loo ekeysiiyey casho sagootin ah oo loo sameynayay Faad Yasiin hase ahaatee xogta dhabta ah ee uu hayo ay tahay in kulankaas looga arrinsanayay dagaal culus oo loola galo dadka guud ahaanba u ololeynaya cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax iyadoo kulankaas uu bannaanka ka joogay Bashiir Goobe oo ah taliyaha NISA ugu magacaaban ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble General Cabdalla wuxuu sheegay in kulanka loo ekeysiiyey casho balse isagu uu og yahay dhaqdhaqaaqa halkaas ka socday dadka si la marin habaabinayay casho u eeg inqilaab ciidan ayaa ka dhacay NISA xarunteeda dhexe dhammaan taliyayaasha ciidamada marka laga reebo Bashiir Goobe ayaa la shiray Abu Amar Faad Yasiin wuxuuna u sheegay in la galay marxalad dagaal lana diyaar garoobo wuxuu xusay in saraakiisha kulanka xaadirtay lagu wargeliyay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhaca Muqdisho isla markaana la shaqeeyaan Yasiin Firey oo Farmaajo qaab fowda uu ugu magacaabay hoggaanka kumeelgaarka ah ee NISA saraakiisha ka qayb gashay shirka waxay ku taxliiliyeen kulanka inuu ahaa diyaar garow dagaal iyo amar la siiyay in ay la shaqeeyaan taliyaha ku magacaaban dhinaca Farmaajo ee NISA ayuu yiri agaasimi ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda wuxuu walaac ka muujiyay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu caqabad horle kala kulmi karo xaaladaha uu qaboojiyay iminka maadaama eedeysanayaasha kiiska Iran ay dagaal u diyaar garoobayaan Farmaajo iyo Fahad waxa ay rumaysan yihiin in mid ka mid ah wadooyinka ay eedeysanayaashu kaga baxsan karaan gacmaha cadaaladda ay tahay dagaalo qaraar oo ka dhaca caasimadda si loo laabo galka dacwadda iyo baaritaanada xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida
arintan ayaa ku soo aadeysa xilli aan weli wax horumar ah laga sameyn muddo toddobaadyo ah kadib dhaqdhaqaaqyada isku dayga maxkamadda ciidanka qalabka sida ay isku dayeyso in kiiska Ikraan Tahliil ay ku xaqiijiso inuu noqdo kiis guud ahaanba gacanta maxkamadda si toosa u soo gudagala islamarkaana xaqiijiya in uu noqdo mid laga salgaaro cidda ka dambeysay dilka ama afduubka haddiiba ay nooshahay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabka online-ka waxa uga qayb galay shir ay wada yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo isaga kulankaas oo looga hadlay xaaladaha muhiimka ah sida arrimaha doorashooyinka. Shirkan waxa uu xalay ka qabsoomay aaladda Zoom-ka iyadoo dhinacyadan ay iswaydaarsadeen xaaladda iminka doorashooyinka iyo sidii loo sii dhaqaajin lahaa. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo shirka ka qayb ahaa ayaa golaha wadatashiga qaran la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha guddiga ee ku aadan habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Ila ku dhowdhow shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in la isku soo hadal qaaday in shir ay isugu yimaadaan dhinacyadan balse lama go'aamin waqtiga rasmi ahaan shirkaas uu dhici doono. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee golaha wadatashiga qaran ay yeeshaan tan iyo markii madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isku khilaafeen arrimo dhowr ah sida kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba cidda iska leh mas-uuliyadda taliska NISA iyo weliba wasaaradda amniga. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu kula dardaaramay madaxda maamul goboleedyada inay ka dhabeeyaan rajada shacabka ee ah inay qabsoonto doorasho wadar ogol ah oo xilligan ka dhacda gudaha dalka, taasi oo cidna aan loo joojin doonin haddii caqabad kasta ay la soo gudboonaato doorashadaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Somaliland ayaa waxaa farta loogu fiiqay halka waddo oo xilligan ay ku heli karto inay ka madax bannaanaato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Danjiriyi hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya Mr. Steven ayaa ka hadlay sida ugu habboon ee xilligan Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalami ah. Waxa uu sheegay in Somaliland muddo 30 sano ah ay aad ugu mashquulsaneyd sidii ay ku heli lahayd madax bannaani iyagoo ku mashquulsanaa dhinaca kale horumarro kala duwan oo loo baahan yahay in la xoojiyo. Soomaaliland waxay qabatay shaqo weyn maalgelin iyo joogteynta dhammaan howlaha dowladda. Sidaa darteed qof kasta oo doonaya in ganacsi uu la sameeyo Soomaaliland waa in uu la macaamilaa maamulkeeda, ayuu yiri Steven. Waxa uu xusay in madax bannaanida Soomaaliland ay caalamka aqoonsi kaga heli karto haddii ay qaado hal tallaabo. In madax bannaanida Soomaaliland caalamka aqoonsado ayaa sida cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Soomaaliland muddo 30 sano. Aragtideyda waa in sida ugu wanaagsan ee loo fulin karo ay tahay wadahadal lala galo dowladda Soomaaliya. Mr. Stwajus ayaa hadalkiisa ku sii daray in tusaalayaal fara badan ay jiraan dowladaha cusub ee aqoonsiga ka helay qaramada midoobay dhammaantood go'aaminta ugu dambeysa ee aqoonsigooda caalamiga ah waxay ku heleen ogolaanshiyaha dowladihii hore ay uga tirsanaayeen sida Ethiopia oo ogolaatay madax bannaanida Eritrea, Suudaan waxay ogolaatay madax bannaanida Koonfurta Suudaan, Indonesia waxay ogolaatay Timor Leste, Serbia waxay ogolaatay Montenegro, ayuu danjirihii hore ee Mareykanka Soomaaliya u qaabilsanaa Mareykanka u sheegay Soomaaliland. Laakiin Soomaaliland waxayba u arkaan in cadawgooda ugu horeeya ay markaasi ugu diiwaangeliyeen shacabkooda iyo caruurtooduna ay baraan in Soomaaliya ay tahay iskabadaa in wadahadal xilligan uu dhex maro dhammaanba dhinacyada la xiriira Soomaaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallo horay u dhacayna waa ay guuldareysteen intooda badan, waana lagu kala tagay. Inkastoo Soomaaliland mas-uuliyiintii soo maray iyo kuwa haatan joogaba ay u arkaan inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan in wadahadallada la dhaqaajiyo mas-uuliyiinta koonfurta ah loo doorto oo aan xil weyn iska saarin in la kala jaro Soomaali weyn xilligan. Ugu dambeyntiina xoogaa dheeraad ah ayaa laga helayaa in hay-adaha garsoorka ay wajahayaan weli cadaadis aad u xoogan oo ku saabsan khilaafka hareeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
si ay u gudagalaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah mid xasaasi ah indhaha caalamkana ay ku soo jeedaan iyo kuwa bulshada Soomaaliyeed. Marka la eego dhammaan qaybaha kala duwan ee qoyska Ikraan Tahliil, waxa ay isha ku hayaan sida cadaalad ay ku heli karaan xubno badan oo ka mid ah mucaaradka iyo saraakiil ciidan. Ayuu tilmaamay in kiiskan ay garab u yihiin, hase ahaatee dhinaca kale wuxuu xusay in markaasi caqabada ugu badan ay ka socoto dhinaca Fahad Yaasiin iyo dadka ku hareereysan. Jeneraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah xubnihii saameynta ku lahaa hay-adda NISA sannado ka hor, ku-xigeenna ka soo noqday hoggaanka hay-addaasi, ayaa waxa uu sheegay in xogo muqaabaraad oo uu ahaayo ay xaqiijinayaan in xitaa Ikraan ay wax kala socotay habkii loo dilay injineeriyadiisa oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay, lagana yaabo in arrintaas ay sababsatay oo la qaarijiyey. Kiiska Allaha u naxariistay yariisoo ma ahayn mid yar, Fahad iyo Farmaajo agtoodana mid ku weyn oo mustaqbalkooda ayuu saameyn ku leeyahay, ayuu qoray isaga oo arrintan si gaar ahaaneed u dul istaagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna tuhun geliyey in laamaha cadaaladda la fargelinayo si kiiskan gebi ahaanba loo baabi'iyo, laakiin wuxuu tilmaamay in kiiskan uusan istaagi doonin oo marba marka ka dambeysa uu sii socon doono. Qaali Maxamed Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa had iyo goorba waxa ay danayneysaa in kiiska la gudagalo lana soo qabto kuwa dembiilayaasha ah ee arrintan ku lugta leh, laakiin cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay Fahad iyo Farmaajo inay arrintu ku biyashubato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin ee Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Haga Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkankan xiga, nabadgelyo.